maxkamadda anagu kiisaskii intii aanu ku jirnay iyo waxaanu xukunay iyo wixii racfaana la ka qaatay iyo wixii shaqadu ahayd maxkamadda waan ku wareejinay, galaalkii waan ku wareejinay, shaqadiina waa ay maanta shalayna xabsiga kormeer buu xeraarihii ku tegey, shalayna xabsiga kormeer buu ku tegey xeraarintu ku tagtay. Maxkamadduna kiisaskeeda waa wadataa. Marka sidaa darteed waxaan rabaa maanta inaan ku soo dhaweeyo oo aan anoo bogaadinaya maxkamadda sare iyo shaqada ay waddo iyo sida ay u dardargelinayso racfaanlayaasha, kiisaska racfaansanaha racfaanlayaasha ah. Waayo qofku goorta xukun ku dhaxo xaq buu u leeyahay inuu racfaan qaato. Dadka marka racfaanlaha ah sida ay maxkamaddu ay annagana nooga gudbiyaan, sidoo kale waxaan xeraarinta ka codsanaynaa iyadana kiisaska rumaanka ah oo xabsiyada ku jira. Dadka waxa weeye qofka 45 cishuur wuxuu u leeyahay xaq in uu ku xirnaado inta ugu yar 45 cisho oo rumaanka ah, 90 baana ugu badan. Dad muddo dheerfa baa jira xeraaliye, dad waqtigooda badan yahay baa jira, hay-adaha baarista saldhigyada biliiska, dadka intaas inay soo gudbiyaaniin oo idinkuna aad ku ilaalisaaniin maadaama cidda maxkamadda u soo codsata waa xeraalinta. Waxay racfaanadeedii caadiga ahaa oo xabsiyada u yeel ka bilowday gobolka Bari. Waxa weeye 5-tii bishan maanta maxay ahayday 18-ka ah hawsheedii 19-ka ah hawsheedina waxay ugu dhex jirtaa sidii caadiga ahayd, iyadoo qaybo ka mid ah xukuumadda ay qaaday qaybina ay waddo. Kadibna markay soo afjarto waxay usii gudbidataa gobollada kale oo xabsiyada dhexe oo karkaar ka mid tahay oo ay ka mid tahay mudug ay ka mid tahay. Hawlaheedana sida caadiga loogu talagalay bay u socdaaniin, iyadoo gobolka Bari xafaladan looga soo gudbay amarano ka diyaarin ku wareejiyay aan ku ammaanayno maxkamadda darajada gobolka Bari siyaabo ay saxal qaatay usoo habaysan galalka iyo nidaamkooda, sababtoo ah markii galalka iyo waxa rafaadka laga qaaday kaxuunkaas uu habaysan yahay waxay sahal u tahay inaan si degdeg u dhex geli karno qaadi karno, aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaa kaloo riboor la siisay in maxaabiis badan oo rumaan ugu jirto jeelasha waxna ay galalkoodii hayaaniyeen waxna ay u dhiman yihiin kula dhex jidho howlaha hadheer aanu anagu dhaca ka wadno labadeeda dhaca ka wadno dhaca ka wadno dhaca ka wadno. Waxaa jira oo aanu dib u qaabili doonaa anaga maxkamadda darajada ku hayday baarista oo weli dadka rumaanka xabsiga lagu soo xiray ay qaybtii rumaanka oo sharciga ahayd ay dhaafeen, sababtoo ah waxa weeye ilaa 7 beri buu ogol yahay qofkay lagu keeno haddii dembigu cuslaado oo shaaw culus yahay ama gacan ku dhiglan yahayna 9 beri baa qoran. Marka hadday xataa cuslaato oo information wixii kiiska la xiriira meelo kale laga doonayo la helo, waxa weeye dawladdu ninka rumaanka wuxuu oosan ka dhahay muddo kor lagu sameeyo la soo afjaro.